Ủa trời, giống đang có thằng nó anh phi rin nó hàng cặp là vậy nè ông mua ahzab đang cái giống đó yêu hai mặt cả sẽ các kawan yêu afkar cho aku ada kau lagi gembira ada udah lain entah bulan umi abu saya tak iwar ya saya tak afmat kerola saya tak masya Allah afar hasla soal tarin tak afar hasla am hakale ay wah ma ikdus arin tak afar hasla am hakale abu afar hasla wah angkale ya ila iman kin kia wah ingkut eh iman kau kia wah Allah ingkut gabdha oo waxaa jiraan dee afar marka heshiiyeen oo wada degan oo isku faraxsan adi ma laga yaaba habeenayuusukuriyoninkan soo socdo ma ku jira aboo afar xaasle iyo hal xaasle xataa uma socda haaf xaasle xataa muu socday marka waxaa leedaha waa dhalilaysa waa dhalilaysa afar xaasla waa dhaliilayaa niman qaarkood horta diinta horta way u banaysa laakiin sida diinta ee dhaada uma dhaqdaan sax marka waxaan dhihi lahaa ilaahay halaga cabsado dumarka isku duldilina caruurta kala korsada ilmaha hala kala koriyo haye maga dhaafata sheekadan qiyaaligaa meelaha ku wadaan le aada u mahadsanta nin rabo inuu soo caanbaxa afraxaas meel la soo fariistee waa tahay waxaa wacaynaa umulkheer aan maqalno iyadana iyo waxa ay ka dhihi afar xaasluhu أمي إيه ورنسات أمي وفي عن حالة دادة خير الحمد لله عافيماتك الحمد لله ما شاء الله محايسة بش بش يا برواقة يا دل واقع وطورنا هاي برا بلشدة وحايسة أفر حاصلة أمي حاكا ليه برا بلشدة وحايسة أفر حاصلة أفر حاصلة متنجينة معاتك ليه أو في ردلقات كسبلي ولا لا إيه maska dhinto gabdha waxaa jira iyagoo afar ah wada degan heshiis ah isku roon isku fiican aboo kuwaas fiiri kuwaas anaka isku mid ma ahan shanta farilaamise ani haddii laydhihi lahaa maanta ninkaaga geeri buu ku sugan yahay istaal ama naag inuu kula gursa buu ku caafimaadaya geerida baa u dalbi lahaayo aakhira ha iska tago oo xagga ilaahay ba ha iska tago haye moogi uma dalbeen naag ladhihi la gursado waxaa ku weydini aan doon sabar bay ragna waa wareystay gabdhana waa wareystay gabdhaha kulli way kasoo horjeedaan sabab anaa kuu sheega anaa dili dhamaata ninkaaga inuu waa sakaraad dhimasho buu qarka u saaran yahay haddaa naa ku dartid nu badbaada ah waxaan leeyahay karfanta meeqo waa sax ayda baan si weydiini markaas marka waxaan leeyahay meeshuu naagi la gursan lahaa xagga ilaahay baa idhaado aakhiro xagga ilaahay ba wixii camalkiisa xagga uu ka cuno waad ka soo horjeeda adi waa diide waadi saaxib kuma jiro aad baa umahadsanta alaa budad glambaysu afar wiil iyo afar gabdhoodaan ku heshinne glambaysu waa maqalno walaashay seete alxamdulilah caafimaadkaaga maasha allah kheer hurdaysa hurdaan kaa qasasho may soo jeedaan baraha bulshada waxaa haysataa afar xaasle afar xaaslo maxaa ka leeda waayo maxaa ka dhigi lahaa markay ninkaasa saa u bareeray adi ahaan ma jeclaan lahayd mise ma ogolaan lahayd inaad saddexaad bahweyn minyarada aawada heshiisaan ilaahay baa afar u baneeyay maxaa ani maxaan ku dhihidaa maxaa ii kalaani waxaa makaa gelin
sax inay ku qabsato kula soo darasto ma rabtid arrinkaas. Maya ilaahay ma keenay, ilaahay ma tusay. Gabdha maxaa kuleed? Gabdhaha haday ku qabsato baa ku qabsatay. Joogaa dhiila ilaahayna afar ugu banayay. Markaad afar xaasnaha ma dhaliili haysid adi ahaan shaqsiyanna maad jeclaateen? Laakiin marka waa la qiyaasi karaa oo haddii ay ku qabsato alxamdulillah leed. Alxamdulillah. Ilaahay kuu sahlo bah weyn ay heshiisaan. Waxaan wacaynaa Queen Leila. Aan maqalno aragtideeda. Waa tahay qani waayse, dabcan waad aragteen aragtida iyo halka ay kala taagan yihiin dadka. Waana arrin baraha bulshada aad u haysato. Kolley qof walba iyo aragtidiisa iyo afkaartiisa iyo meesha waa sida ka taagan yihiin arrintaasi. Ilaaha fududeeyo inta jecel, ilaaha u sahlo inta rabto, ilaaha u rumeeyo inta kasoo horjeedo, ilaaha baraarujiyo.